ama qofka hadalbadnida waxaa ku keena laba shay. Midda koowaad, qofkaas inuu doonayo inuu noqdo qof madax ah oo dadku isku tusaya inuu yahay qof yacni hadalka heli og oo cilmi leh. Midda labaad, haddii aad aragto qof hadal badan, waxaa sabab u ah jahli oo yacni aqoon ma lahan laakiin hadalkiisa ayaa iska badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelka idaacadda Buulo Xubay, magacayguna waa Xasan Cismaan. Kusoo dhawow barnaamijkeenii taxanaha ahaa qaybtii saddexaad iyo maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan. Bini'aadam haddii aynu nahay, waynu awoodnaa in lugaheenna iyo gacmaheenna halkii aynu doonno aan u weecinno, laakiin marnaba ma awoodno in qalbiyadeenna halkii aan doonno aan u duuno ama aan u weecinno. Bal isku day maanta qalbi wanaagga iyo iimaanka Alle weyne subxaanahu watacaala uu ka buuxo ina dhanka xumaanta aad u weeciso. Ma awoodid ilaa Alle weyne subxaanahu watacaala qalbigaasi uu halkaasi u duwo. Sidaasi oo kale, qalbi ay xumaantu ay ka buuxdo haddii aad isku daydo inaad maanta usoo weeciso dhanka samaanta iyo libaanta iyo khayrka, ma awoodid ilaa Alle weyne subxaanahu watacaala uu qalbigaasi uu usoo weeciyo. Sidaas darteed, qalbiyadeenna daqiiqad walba meel ayay u jeestaan xumaan iyo samaan. Adigu muslima ayaa laga yaabaa maanta daqiiqadaha ugu dambeeya inaad gaalnimo ku dhimato. Sidaasi oo kale, waxaa laga yaabaa qof gaal ah in daqiiqadii ugu dambeysay uu muslimnimo uu ku dhinto. Qalbiyada waxaa meeshii uu doono u duwa Alle weyne subxaanahu watacaala, waana waxa rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam uu ka ducaysan jiray oo dhihi jiray: Allaha qalbiyada duwow, qalbigeenna xaqa u duw. Haddaba waxaa wanaagsan in Alle weyne subxaanahu watacaala aan ka barinno in qalbiyadeenna aysan noqon kuwa ka qalalan xusidda Alle weyne subxaanahu watacaala, maxaa yeelay Alle weyne subxaanahu watacaala wuxuu suuradda Al-An'aam aayadda 46 uu ku leeyahay sidan: Alle weyne subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ku dheh Muxammadow sallallaahu calayhi wasalam gaalada, bal ka warama haddii uu Alle weyne uu la tago maqalkiina iyo araggiinna oo sidaasi uu kale uu xiro qalbiyadiinna, waa kuma kan ilaah ah oo aanan ahayn Alle weyne subxaanahu watacaala oo idiin soo celin karaa maqalkaas iyo araggaas iyo qalbiyadaasi la xiray? Fiiri sida kala duwan aan ugu faahfaahina ayuu leeyahay Alle weyne subxaanahu watacaala aayadaha yaga, xujooyinka, casharada yaga, waxyiga iyo wax walba oo la mid ah. Sidaas oo ay tahana waa ay gees maraan gaalada oo ay hareer maraan. Bal u fiirso Alle weyne subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bal ka warama haddii aan maqalkiina iyo araggiinna iyo qalbiyadiina aan xiro, bal yaa awooda in qalbiyadiinna ay soo celiyaan oo aanan ahayn Alle weyne subxaanahu watacaala? Saasoo ay tahayna Alle weyne casharo badan ayuu na siiyey oo yacni markaas aan ku waana qaada karno, laakiin bini aadamku sidiisu waa dad aad u dhib badan, waa ay hareero maraan waxa Alle weyne subxaanahu watacaala uu ka wacdinayo ama uu ugu digayo. Qalbi qaleelka waxaa sababa in saddex meelood uu qalbigaaga laga soo galo. Midda koowaad waa maqalka. Qalbi dhintay haddii aad maqasho, maqalka ayaa laga soo galay. Marka koowaad, haddii maqalkaaga ama dhagahaaga mar walba ay xumaanta dhegeysanayaan, ogow qalbigaagu waa u dhintay. Haddii dhagahaaga ay dhegeysanayaan beenta, faaxishada, xanta, isdabamarinta, wax walba xumaana dhagahaaga soo gaaro, qalbigaagu waa uu sii dhimanayaa. Laakiin kullamaa qalbigaagu uu soo gaarayo wanaag sida Qur'aanka, axaadiista iyo hadallada wanaagsan, qalbigaaga waa uu sii noolaanayaa. Albaabka labaad ee qalbigaaga xumaantiisa ama qalbi qaleelka sababaya waa aragga. Haddii indhahaaga ay mar walba xumaanta ay fiirsanayaan, faaxishada ay fiirsanayaan, ogow yacni qalbigaaga waa uu dhimanayaa. Albaabka saddexaad ee qalbiga geeridiisa sababaya waa carabka, waana mid ka mid ah albaabka ugu daran ee qalbiga yacni uu ku dhimanayo. Waana tii rasuulka Alle sallallahu calayhi wasalam uu yiri:
qof baa mararka qaarkood isagoo hadal ama kalmad raali gelisa alla weyne subxaanahu watacaala isaga hadlay markaasi darajo wanaagsan gaarsiisa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda qof yacni hadal aan loo fiirsan isaga hadla oo markaasi darajo xun oo uu naarta uu ku geli karo uu u sababaysa. Sidaas darteed ogow yacni carabkaaga wuxuu ku hadlayo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka qalbiga qallalay waxaa lagu gartaa markay baraha bulshada iska soo galaan oo waxay doonaan isaga hadlaan haddii ay caay ahaan lahayd af lagaado iyagoo markaasi afka ka ubriya ka tuuraya. Sidaas darteed dadkaasi waa astaamaha ka mid ah in qalbiga uu ka qallay. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baraynaynaa in qalbigeena uu ka dhigo qalbi yacni wanaagga iyo xasilinta iyo khayrka ka tariya inuu ka dhigo, ee qalbi xun oo alla weyne qalbi qaasiya inuusan naga dhigin qalbiyadeena kuwa nool alla weyne ka dhigo. Sidaasi oo kale qalbi qaleelka waxaa keena ilaa iyo 7 arrimood halka dadka qaarkood ay gaarsiiyaan ilaa iyo 9 arrimood. Midda koowaad waa cunista raashinka badan. Cabdulaahi ibni cumar marka uu raashin uu cunayo qof maskiin ayaa loo soo gelin jiray. Maalin maalmaha ka mid ahayd qof maskiin ayaa loo soo gelshay, kadibna qofkii maskiinka ayaa raashinkii badankiisa ka cunay. Markaas wuxuu ku yiri ninkan yaanan mar dambe la ii soo gelin, maxaa yeelay rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam waxaan ka maqlay isagoo leh muuminku wuxuu wax ka cunaa hal hiilin, yacni raashin yar ayuu cunaa, halka qofka gaalka uu ka cuno 7 hiilinood, yacni uu raashin badan uu cuno. Sidaas darteed qalbi qaleelka albaabada laga soo galo waxaa ka mid ah raashin cunista badan. Midda labaad waa hurdada badan. Haddii hurdadaada ay badato ogow waxaad dayacday waqtigaaga. Ogow waqtigaagu waa raasamaalkaaga. Sidaas darteed haddii hurdadaada ay badato qalbigaaga waa uu sii qalalayaa. Waana wuxuu rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam uu yiri ma aanan arkin, tusaale ahaan ayuu yiri naar ku soo socota qof qofkeediina uu iska hordayo uusan dabkaasi uusan ka ordayn. Sidaasoo kale wuxuu yihi rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam tusaale ahaan ma aanan arkin janno halkan taagan qofkii dalban lahaana uu iska hordayo. Macnaha waxa weeye adiga oo naar ay kuugu soo socoto yacni ma hordi lahayd, maya waad ka ordi lahayd. Sidaasi oo kale adiga oo janno halkan ay taagan tahay oo jannada hortaada ay taalo aad arkayso ma ka hordi lahayd, maya waa dalban lahayd. sidaas darteed rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri ma aanan arkin yacni dab naar ah tusaale ahaan oo qofkii la doonayay inuu ka ordo uu iska hordayo. yacni waxa weeye adduunka intaad joogtid camal wanaagsan samayso si aad naartaasi ugu ordid, mana aanan arkin ayuu yiri rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam qof jannada ay inta u taallo oo yacni alla weyne subxaanahu watacaala aan ka dalbanin oo iska hordaya. sidaas darteed albaabka labaad ee qalbiga uu ku qallo waa hurdada badan. midda saddexaad waa hadal badnida. haddii aad hadal badan tahay ogow waa calaamada koowaad ee qofkaasi qalbigiisa uu qalalay. qofku hadalka badan ama qofka hadal badnida waxaa ku keena laba shay. midda koowaad qofkaas inuu doonayo inuu noqdo qof madax ah oo dadku isku tusaya inuu yahay qof yacni hadalka heli og oo cilmi leh. midda labaad haddii aad aragto qof hadal badan waxaa sabab u ah jahli oo yacni aqoon ma lahan laakiin hadalkiisa ayaa iska badan. waana waxa ugu badan maanta baraha bulshada dadka ay ka buuxaan. waxaad arkaysaa laba qofood ayaa arkaysaa, waana calaamadahaasi. dadka hadalka badan waxaa lagu garto waxaa ka mid ah ama waxaa sabab u ah midda koowaad inay iska dhigayaan dad aqoonyahano ah ama inay yihiin aqoonyahano oo dadka ay iska gadayaan ama inay yihiin dad jaahiliin ah oo aanan aqoonba lahayn laakiin hadalbadnida ay u geysay jaahilnimadaasi. midda saddexaad waa dembigaaga oo bata. ogow mar walba oo dembigaaga uu sii bato qalbigaaga waa uu sii qalalayaa. midda shanaad waa qosolka badan. ogow qosolka badan waxa uu dilaa qalbigaaga. mar walba waa inaad dhoola cadaysaa laakiin qosolkaaga uusan noqon qosol aad u badan. waana tii rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam uu yiri qalbiga waxa uu ku dhintaa qosolka badan. xaad een xaaraam cunista. haddii xaaraanta aad cunistiisa aad aada u badisay oo mar walba aad xaaraanta aad cunayso ogow qalbigaaga waa uu sii dhimanayaa oo wuxuu noqonayaa mid aanan waxba gelin xaq iyo baadilba. cilmi aadan ku camal falayn inaad barato. cilmiga aad baratay haddii aadan ku camal falayn sidaasi oo kale qalbigaaga waa uu sii qalalayaa. barnaamijkeena ramadaanka qaybtiisa saddexaad iyo maalintii saddexaad maanta intaas ayuu noogu egyahay. waanigu waa xasan cismaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب